barakaat hormana la maqla mana la maqla maqal ma jira maqal ma jira aleyo dadku hadayna maqliyan gacmaha taagan gacmaha taagan wali hadad maqashan gacmaha midig taagan gacanta taagan hadayna maqashan ya pam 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 ha ayna maqlan ha mira ha bay yiraahdeen wale aad iyo aad aan wax arkay goosas raahay gacmaha ay la gacanta taagan remote aruu gada ordani kara skin bar pressure wanaagsan shaqo abdi baa la yiraahdaa walaaqay odaygeedii warnimay oo safar baa ku jiraa itoobori baa soo xortay wadada nool inaad ka madsnaa la ila oo mar wadii shay ilaa dad ciriirigeeda iyo siday tahay iyo hawlaha ka jira iyo aa wadada horta taas Allah oo waxaan muuha ya waxaan muuha wogey taa wala kala weeyaan ya waa hawla kala hawlahaas oo dowlad kala un galnay de bisinka taa gaarigana dhaafi ii kaada gaariga marka dhaafna kadib sheekadii iyada ahayd mala socotaa u dib u dhignaa maya waxaa warta horta aan la sugno qaar badan oo gataalka dhaaf tuurka ku jiro horta aan la sugno aadiyan dadku maxay ku haystaan weydiin miyaa loo heesaa maxaad ku haysataan miyaa laydin heesaa miyaa laydin gabyaa miyaa laydin ooyaa miyaa laydin buraan buraa wax walbaan isku haysanaa aadiya codsiga dadweynaha codsiga dadweynaha ay dadku waxa moodaa inay noo yara aamusan yihiin waxay isleeyihiin haddaa hees dhexdaan arma sheeko qosol laydin dhaaftaa haddaa sheeko dhexdaanna caruus kartum ku jiraa khadka caruuska mey mayorta caruusadii maad weydiisay inay ku jirtaa iyada caruusada horta caruusa ma ku jirtaa meesha halkii maal meeqa sarreysa ma ka sarreysa
Ah,
iyo waxa masaajid suraacay dalmar yare abri hore ahayd
bariga iska yar xarba ay ahaayeen oo Nairobi ay ku kulmeen Kenya la joogay Nairobi baa lagu kormay masaajid baa la tagay marka nimanka marka xaalada iska yar wada adka warqad baa lagu qoray salaadii casar Ilaahay waxaan rabno noo samee oo noo hirgeli labadii saaxiibaday waa arri Cali warqad kitaab la dhaxgeliyay xaanad baa la saaray dalmar yar oo gees masaajidka ay tukan iyo saaxiibka iska yar tii ciyaalka xafada ahaa marka ya warqad dib u nimankii u daamaray dhinac kale wuxuu kaga qoray waxba idinma siinayne nooga bax masaajidka nimankii saaxiibaday markii soo laabtay salaadii magrib ay tukadeen ya warqadii la aaday kitaabka laga soo dhax saaray waa la heegay dhinac kale wax dhinac ay wax kaga qoreen way arkeen dhinac kale waxay ku arkeen war waxba idinma siinayne masaajidka nooga bax sidii nimankii iyagoo naxsan oo arintan ka yaaban bay ka baxeen ay ku baxeen dib baa marka looga sheegay inuu arintan dalmaryar ka dambeeyay marka nimayow aad baad idin salaamaynaa salaam sharafeed nimanku waa idin ku celin oo kollay way qabsanayaano waxba iga sheegay ha ka dhegaysanin waxaan ku weydiiyey horta baalka meesha looga xiray horta xusuus baa lagala kowday berigii ahayd dee waayo waayadii ku faham ciilkii uu qabay macalinka hadii ha marka nin macalinkiisii garaacay baad waxtaanad ka dhigaysaan oo balin dardaran bay arani waa laga dareemay xagaa laga dareemay sabab oo gaas waa laga dareemay oo kun bay moodayaan dad iska dhigaysanay shaqada kaftan inay u sheegay oo marka waxa tuma yaan okay meesha ku jirtu waa salaam ya shaqada waan ya halka tufaax Cabdullaa Xaashi iyo Sudaan yaray way idin jeela abaya salaam wixii akhirtaan ee ninka lagu soo saaray gabadha aanu diiso dhibi doonaa aad bay idin salaamayaan ee onika nure waanu iska kaftamaynaa kafta kuwa furan yahay ee inaan oo shaakiin waqtigeeda la wadaagno waxaan ka baqayaa waa in nambar soo baxay qoliyo markii wax yar la sheegaba hore ka qaata niiska ka dhigayde tabteenka wixii hadda wax ka baqayna dhahna taqaana niki nura macalinka sagra macalinka soo qaraax jiray hor nuro orada waa kaftan ruux asiga la qorin waxba kama jiraa staafur ya annaga masaajid kama naxnaaqin hor war ruux asiga waa kaftan waski kaftan ya ilaahay masaajid kuma sida kaga maqantii khayr allah ka dhigay ya ma hada adigi dhaanto waxaan idiin shidaynaa arrin oo aan la wada qaadayno gabadh aad iyo aad aan u jecel loo qaalinigo oo walaashay ah waa ka sawad aragtaa aad iyo aad marka dhaa gabadh nagu qaaliya shamsabaar cad baa la yiraahdaa barasho wanaagsan iyo sayidkeeda khaalid baanu dhaantada nagu talagalay marka wax yar baan idin la wadaagaynaa waana aroos diintii walba aroosana ilaahay ducada aan u aqbalo waa kanaa bil soo dhawaada ina
news men of reduced calorie. waxaan soo wadaa warheedhi waxaan lahay baashi beladu ka dhacday
هذا بلدنا كتا man wa karro laba saar ya isgaare ko soo socda ka daran ko soo socda waxay rabaan ma u daareyna heesti duuniyan baa weydiinayna ayo way ay heesti duunisan en wixii akhriteena waydiin dhamaan aad baan idin ka qaaday buu for remote en maxay xagga ay akhriyeen xagga ka akhriyeen haa dalbada waxaad duunisan sheega hey dalbada haa maxaad dalbatan waxaanu sheega markaas lagu tuuraya markaas mid kale laga daba tuuraya marka saa ma fahamteen warba soo qortay inaad tabay iska xigtay madal la ilaaha illa allah hay ma istagna la ma istagna illa allah tabaan tan xirmayaga marda soo baxayba waan il ilaaliya saas hatta mushan la yahay xasta inuu ilaahay baa sama farsamo ku wadna farsamo la ilaaha illa allah wani inta rakib maxaa ku dhacay taro ya انت رتكم ميون عاوينة اه نور كسو حلم عاتني نورو كسو دي باو والله ايكاد دي بسو لي دي بسو سوق وادي هوا دي سوق وادي waa ka baqay hadan steering si daayo inaad yaa gaarigu si daayo ma yaa internet kuma fiicnaa internetki ba gooyay banatish ba parararara hor wala la yar si la yaa ee meshan waxa uu ilaa wada ilaa la ismu weydiinaya internet waan gooyaa iyo qolashay waxa iska mid tirsan mar uu iska degdeg u soo laabanaya la isu dulqaato waxaad codsateen waxaad sheegteen yaa
يرتا دير بلغت سنة يرتا دير أي يرتا دير إلى يسنا لشاء وبان ونقول عشقها وبان إننا När jag köpte den här var jag Armisida yahu saxmay. Horta uu saxmay. Saxay. Ha uu saxay gida. Atos mayobta. Arugaaba. Mayobta. Ay! Cunuga qabtay way ceybay kan.
hooyada midna samada bixin jirin
alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idiin salaamaynaa in yar baan rabnaa inaan raacino safarka uu dheer yahay inka soo soo gabagabaynto nambar dhow hawshanada waxaan rabnaa halka inaan dadka salaano un u hambalyayno arooska cusub waxaan u hambalyaynaynaa saaxiibka iyo khadareero waa anagoo isku duuban oo badanad meesha fadhida khadareero waxaan ku leenahay hambalyo saaxiib adiga marwadaada waxaan ugu leenahay reerka allaha barakeeyo reerku kii degay oo lagu barooqo allaha ka dhigo safarkii uuna dheeraaday waanu sii soconaa roobaa daadaahaya ee waddanku xoogaa muraayadu yar madmadoobay noqdeen marka intaanu idinkiidi soo eegayno yaan annagana nala eegayno xoogaa birta isku dhufanayna waayo ninka gaariga wada hadduu muraayada eego waa dhibaato mowt meel kale meegays dadkaad eegaysaasaru eegaya maxaa la soo qoray aad maxaa la yidhi baan ku hayaa marka waanu idin fasaxaynaa saasaadna nagu fasaxdeen waanu aragnaa waad mahadsantihiin kaliya laab baan idin salaamaynaa maca salaama aragti dambe wuxuu sale insha allah kulan kulan ku dambeeya waxaanugu heesti maca salaamada ahayd teen maca salaama uga dhignaa waaye Why?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.